madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne ku dhaqangeliyay siyaasadda maamulka dhulka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Siyaasaddan maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu dhaqangeliyay waxa fulinteeda isla markaasina hoggaamin doonta wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta. Siyaasaddan maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu dhaqangeliyay ayaa muhiimadeedu tahay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka la xiriira helidda adeegsiga lahaanshiyaha iyo maamulka dhulka, waxaana lagama maarmaan ah in la helo qorshe siyaasadeed adag oo looga dan leeyahay xoojinta xuquuqda qofka, qoyska iyo bulshada, kor u qaadista wax soo saarka iyo ilaalinta nolosha dadka. Maamul dhul oo loo siman yahay, la isku halleyn karo oo waara waxa uu dubdhexaad u yahay in la helo korriin dhaqaale iyo mid bulshaba oo wada gaadha dhammaan mujtamaca Soomaaliland. Si loo gaadho ujeedooyinkan, waxaa la sameeyey lana dhaqangeliyey siyaasad qaran oo dhammaystiran, iskuna dubaridan, oo sal u noqota horumar qaran. Siyaasaddan waxaa loogu yeeri doonaa siyaasadda maamulka dhulka ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadani uu ku dhaqangeliyey siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yidhi: markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay muhiimadda ay siyaasadda maamulka dhulku ay u leedahay dhismaha iyo horumarka qaranka, markaan arkay go'aankii fadhigii 68-aad ee golaha wasiirada kura taariikhaysan 20-kii bishii 1-2022 ay ku ansixiyeen dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland.